safiirka dawladda Jiinaha oo qabilsan arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa socda Lindeyn ee ku tagay xarunta lagu xanaaneeyo caruurta Derbijiifta ee ku taala caasimadda Hargeysa waxana safiirka socda halkiisani ku weelinayay masuuliyiinka tirsan xukuumadda Soomaaliland waxana ugu horeyntii halkaasii ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Chinese Solar waxana hadaladiisi ka mid ahaa runtii waan uga mahadcelinaynaa ambassadorka caawimadan uu caawiyay dadka naagoonta dadaal dheer kadib waxaan noo hirgashay maanta inaan keenno xarunta uu nala eego situationka iyo xarunta xaaladda ka taagan alxamdulillaa wuxuu noo ballan qaaday inuu dhiso afar class iyo meesha ay ku qadaynayeen iyo madbakhiisa isla socda maalgashi lacagtaana uu soo mariyo Mr. G oo ah wakiilka u fadhiya Soomaaliland ugu dambeyntiina waxaa halkaasii hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka tirsanayd xukuumadda Soomaaliland waxayna yidhaahdeen waxaan soo booqday caruurta Derbijiifka runtii aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinaynaa socdaalkiina aad noogu timaadeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa xarunta ku haysa gacanta ku haysa marka caruurtaasi ilaa 120 ilaa 100 ayaa had iyo jeer aan joogta dibaa loogu celiyaa reerahoodii wixii ahaan karaya rag iyo dumarba dumarkuna ilaa 30 ilaa 40 marka maanta waxay noo wadaan ambasadorku wuxuu noo wadaa deeqo kala duwan buu noo wadaa noogu ballan qaaday inuu halkaas afar isku noo dhiso afar qol nooga dhiso waxaa kaloo noogu ballan qaaday inuu kushiinka halkaa wax lagu kariyo isagana uu noo ribeer gareeyo marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad buu u mahadsanyahay Mr. Your Excellency Mr. Ambassador arrintan maanta aan iskuulka ugu nimay waa arrin aad u aad u fiican wax badan baan kala soo shaqaynay inuu iskuulka soo indhendheeyo inuu klaasyada ku kordhiyo inuu noo dhiso meel wax ku cunaan waxbarashadoodana la socda Somaliland. So on behalf of the Chinese side, I would like to take this opportunity to express. Waxaan Muhammad Kosar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.